Mareykanka ayaa tababar xoogan u furay 50 ka mid ah ciidamada Ukraine, kuwaasoo la bari doono isticmaalka madhaafiicda sida ba'an waxu gumaada ee loo yaqaano howitzerska, iyadoo taasina u sii dheer tahay tababarida ciidamo dheeri ah oo reer Ukraine ah marka ay aqoonta kasbadaan maalin walba iyo xili walba hubka iyo saanada militari ee Mareykanka ay ku jiraan gantaalada lidka, taangiyada iyo diyaaradaha helikobtarka, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo bam gacmeedyada ayaa si hoose loo geeya dalka Ukraine. Marka laga soo tago taageerada Mareykanka ee dhanka hubka, wuxuu sidoo kale Mareykanku dadaal xoogan ugu jiraa sidii uu dhanka sirdoonka iyo dhaqaalahaba uga taageeri lahaa Ukraine. Mareykanka oo ka fogaanaya inuu shaaciyo arrimahaas, kuwaasoo u muuqan kara inuu dagaal toos ah kula jiro dalka Ruushka. Khubaro badan ayaa iyana dhankooda sheegay guulaha ay Ukraine ka gaadhay dagaalka oo loo aaneynayo kumanaanka qoryaha fuduud ee garbaha laga rido ee ay wadamada reer galbeedku siiyeen ciidamada Ukraine, kuwaasoo ku guuleystay inay beegsadaan qaar ka mid a taangiyada Ruushku leeyahay, baabuurta gaashaaman iyo weliba askartaba. Qaar ka mid a khubarada militari ayaa aaminsan in guushan ay ka timid doorkii muhiimka ahaa ee madhaafiicdu ciyaareen, kuwaasoo isbeddel baaxadle ku sameeyey saaxadda dagaalka. Taasina waa sababta keentay in Mareykanka iyo dalalka kale ee Yurub ay haatan diiradda saaraan sida ay u siin lahaayeen ciidamada Ukraine madhaafiicda howitzerska. Maadaama dowladda Ukraine aysan ku jirin dalalka farakotiriska ah ee haysta madhaafiicdan, 22-kii bishii Abriil madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in dalkiisu uu u diri doono 10 ka mid a madhaafiicda howitzerka dalka Ukraine. Maalmo ka horna sarkaal ka tirsan ciidamada Mareykanka ayaa xaqiijiyey in 70 marfaac iyo saanad ciidan ay horay u gaarsiiyeen dalkaas, iyadoo in ka badan 50 askari oo reer Ukraine dalka Jarmalka loogu tababarayo sidii ay u adeegsan lahaayeen hubkaasi. Nidaamka howitzer ee la soo gaarsiiyey ciidamada Ukraine waa marfaac nooca dhexe ee sida sahlan loo qaadi karo, waxaana loo yaqaanaa M198 oo ah kuwa markii la doono goobtii la doonayo loo wareejin karo. Dhowaanahan waxaa iyana isoo tarayay baahida loo qabo madhaafiicda ku rakiban gawaarida dagaalka, halkii ay markii hore ahaan jireen madhaafiic marka la ridayo u baahan in dhulka lagu rakibo, maadaama ay kuwani ka qiimo jaban yihiin dhanka soo saaristooda, awoodna u leeyihiin inay qabtaan howlo isku mida. Madhaafiicdan oo taageero ka helaya sirdoonka Mareykanka iyo weliba sawirada ay soo qabtaan diyaaradaha droniska ee sahanka ah, waxay awood u yeelan doonaan inay si saxa u beegsadaan bartilmaameedyadooda, duqeyna ka geysan karaan goobo ka fog 500 kilomitir oo ka mid a gobolka Donbas. Shixnadihii ugu horreeyay ee Mareykanku gaarsiiyey dowladda Ukraine tan iyo markii dagaalku curtay waxay ka koobnaayeen kumanaan nooc oo isugu jira madhaafiicda kale ah Stinger, Chaplin, si ay uga hortagaan baa layidhi taangiyada iyo baabuurta gaashaaman ee ciidamada Ruushka, waxaana hubkaasiyana qayb ka ahaa 18 xabo oo marfaaca howitzerka ah. Shixnadihii ugu dambeeyeyse intaa way ka badnaayeen oo ilaa 72 marfaac oo kale ayaa la geeyey dalkaas. Sida laga soo xigtay sarkaal ka tirsan militariga Mareykanka, marfaaca cusub ee la siiyey ciidamada Ukraine wuxuu saameyn weyn ku yeelan doonaa dhanka difaacooda, maadaama gobolka Donbas uu ka kooban yahay dhul fidsan oo qaabka u yaala wax badan madhaafiicdan ka tari doona. Dhanka kalena sarkaal ka tirsan Pentagon-ka Mareykanka ayaa sheegay in hubka uu soo diray hadda ay ku filan tahay inay ku dagaal galaan 5 guuto oo ciidanka Ukraine ah si ay uga qayb qaataan baa layidhi dagaalka ka socda gobolka Donbas. Sarkaalkan oo sharaxaad ka bixinayay goobaha ugu fiican ee marka la ridaya nidaamkan waxa uu sheegay in inta badan ay yihiin goobo leh joog hoose ama siman, waxaana halkii daqiiqo la ridi karaa nidaam ilaa 4 marfaac ah. Marfaaca howitzers ee Mareykanku siiyey Ukraine waa nidaamka ugu fudud uguna casrisan, taasoo u fududeynaysa in isla markiiba loo rogo goobo kala duwan. Hase ahaatee, shabakada Military Today oo soo diyaarisay 3 marfaac ayaa soo galay qiimeynta 10 marfaac ee nooca howitzerka ee adduunka ugu fiican ee lagu rakibo gawaarida dagaalka marka la eegayo tayada waxtarka, heerka khasaare, iyo weliba dib u hawlgelinta iyo difaaciisa. Waxaana kaalinta koowaad u galay marfaaca loo yaqaano Archer oo ay dowladda Sweden soo saarto oo ka kooban tiknoolojiyadda jiilka cusub. Madhaafiicdan ayaa ah kuwa automatic ah oo iskood u shaqeeya. Dufcaddii ugu horreysay ee noocanna waxaa la gaarsiiyey ciidamada Sweden sanadkii 2013. Marfaaca Archer wuxuu leeyahay nidaam casri ah oo automatic ah, nidaamkan oo meelo fogfog wax ka haga wuxuuna ku shaqeeyaa tiknoolojiyaddii ugu dambeysay. Ridada ugu dheer ee marfacani gaari karo waxaa lagu qiyaasaa 30 ilaa 40 kilomitir markii marfacan laga rido gantaalada. Waxaa marfacan sidoo kale laga ridaa gantaalada ridada dheer ee nooca Excalibur oo gaadhaya masaafo dhan 60 kilomitir. Nidaamkan ayaa lagu rakibay gawaarida nooca Volvo ee 6 shaaglaha ah. Nashqadani waxay marfacan u sahlaysaa inuu si fudud ugu socdo meelo kala duwan oo berri iyo weliba buuraba ah. Waxaa kaloo qiimeynta kaalinta labaad soo galay oo noqday marfaca qura ee nooca howitzerka ee Afrika lagu sameeyey midka lagu magacaabo G6
ee markii ugu horeysay ciidamada Afrikaanaha ay adeegsanayeen sanadii 1988. Inkastoo marfacani uu ahaa shaqad hore oo lagu sameeyay dalka Koonfur Afrika, haddana waxa uu weli meel sare kaga jiraa maraafiicda sida aadka ah sumcadda ugu leh adduunka oo dhan. Gaariga marfacani saaran yahay ee lix taayirlaha ah ayaa moodaa in si gaar ah loogu sameeyay dhulka mamaca ah ee Koonfurta Afrika, si fiican ayuuna u hubaysan yahay. Baabuurkan ayaa sidoo kale loo sameeyay inuu ka hortago miinooyinka dhulka lagu aaso, wuxuuna leeyahay adeega dabdamiska. Jiisigiis waxaa ka baxa dhuun dheer oo nooca hawsirka, waxaana sancadan nidaam u hoggaansama dhammaan xeerarka rasaasta ee ay adeegsato NATO. Ridada ugu dheer ee uu gaari karo waa 30 km marka uu adeegsanayo gantaalada caadiga ah ee nooca H-Frag, halka inta uu gaari karo ilaa 50 km marka loo adeegsado gantaalada ridada dhaadheer. Ilaa 5 qof ayaana ka shaqeeya oo u xilsaaran gaarigani. Nidaamka Suusana wuxuu ku saleysan yahay marfaca hawsarka oo la jaanqaadi kara hubka NATO ee nooca Dana, wuxuuna kaloo leeyahay nidaam hagid ah oo sare, waxaana la soo saaray sanadii 1995 iyadoo markii dambena Slovakia ay 1998 wixii ka dambeeyay yeelatay. Tan iyo 2015 16 qori oo ka mid ah nidaamkan ayaa ugu jiray adeega ciidanka qalabka sida ee Slovakia. Ciidamada Qubrus ayaa iyana haysta ilaa 12 marfac. Marfaca Suusana wuxuu ku socdaa dhulka buuraleyda ah, wuxuuna ugu badnaan gaaraa masaafo dhan ilaa 40 km. Nidaamkan waxaa lagu gartaa oo uu kaga duwan yahay kuwa kale in xogta ridada lagu xisaabiyo kombiyuutarka saaran gaariga, si baa la yiri uu si toos ah u beegsado bartilmaameedkiisa. Nidaamka Suusana waxay ku rakiban yihiin gawaarida dagaalka ee ay sameysay shirkadda caanka ah ee Tatra ee fadhigeedu yahay dalka Czech. Barnaamijkeena xulashada dunida oo aad kala socoteen Horfadhi TV.